دور وناكسن داد كنا ديگستان يو كسو دوا دا قدبادا وراك راضيها كلمية ماان تانا وحا وغو دورون فافاهينو كسو بحايا قصارها كدا شاي قرح لو اديك سدي غاري لغسو بوحية وحيابها قرحا او كدا عاي ازغويسك افك حالانا اي مغالا دا مقدشو بوليسك سوماليو ووركسو ساري سيدا او دعاي قرح اسمي دا منتاها اي كدا عاي مقدشو ciidan ka dawladda iyo kuwa dib u xireenta deegaanka oo la wareegay deegaanka Cuusweyne ee gobolka Galgaduud madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Puntland oo la filayo in maalmaha soo socda ay wada hadallo ku yeeshaan magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug maxkamadda ciidamada qalabka sida oo 5 sano oo xabsi ciidan ah ku xukuntay sarkaal lagu eedeeyay dilka muwaadin Kenyan ah oo ka shaqeynaya garoonka diyaaradaha ee aadan cadde magaalada Muqdisho wasiirka warfaafinta Soomaaliya oo shaaciyay waqtiga uu furmayo tartanka hirgeli hibadaada faneed oo lagu qabanayo tiyaatarka qaranka Ra'iisul Wasaare hore ee Thailand oo xabsiga la dhigay wax yar kadib markii uu ku laabtay dalkiisa oo 10 sano in ka badan musaafir isaga maqnaa iyo qaramada midoobay oo warbixin ka soo saartay tirada dadka Falastiiniyiinta ah ee ciidamada Yahuuddu ay dileen sanadkan isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Suudaanees sidoo hore ugu guuleystay saddexda sano isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u haantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed waxay heleen baaris qalin daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen marka la duhur wanaagsan waa talaado taariikhduna ay ku beegan tahay 22ka bisha 8aad ee Agoosto sanad 2023 Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa soo saaray warkan deeqa Maxamuud Maxamed iyo Axmed Saciid Axmed ayaa faahfaahintiisa idin la diyaariyay ku soo dhawaada qodobada aad maqashaan oo intaas ka balaaran aan ku bilaabnay saaka magaalada Muqdisho waxa ka dhacay qarax ismiidaamina waxana gaariga qarxay oo qarxay xilli ay iryanayeen ciidamada amaanka goobta uu qaraxu ka dhacana waa iskuuska ifka xalana ee magaalada Muqdisho booliska Soomaaliya oo qaraxan ka hadlana waxay faafayeen ka bixiyeen qasaaraha ka dhashay iyo sidoo uu dhacay intaba Abdullah Bootan xidig ayaa warbixintan faafayeen faafayeen kala duwan ayaa ka soo baxaya qasaaraha ka dhashay qarax hoogan oo ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho kaasoo loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyay walxaha qarxa qaraxa ayaana ka dhacay agagaarka xaruntii hore ee dhulbixinta ee ku taala isgoyska ifka xalan halkaas oo ay bar control ku leeyihiin ciidamada ka tirsan kuwa xasilinta caasimada gaarigan oo ah nooca loo yaqaan Leila Calaawda ayaa ku qarxay halkaas kadib markii ay rasaas ku fureen ciidamada amaanka isagoo isku dayay inuu xuq ku dhaafo goobtaas qarxan ayaa sababay qasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac waxaana la sheegay inuu ku geeriyooday hal qof oo ka tirsan shaqaalaha dawladda hoose iyo dhaawac laba qof oo kale afiyeenka booliska gobolka Banaadir ayaa faahfaahin ka bixiyay dhacdadan saakay 7:00 subaxnimo iyo 10 ayaa qawaarij siinif lacaariga ahayd waxay saakay gaari ay ku soo rareen walxaha qarxa oo si dhumaalaysi ah u la yimaadeen isgoyska ifka xalana checkpoint ee dhulka ay ku lahaayeen oo lagu soo jiray amniga degmada iyo waaxa kale ee ka agdhow goobtaas ayaa qawaarijsu gaarigaas oo ay ku soo buuxiyeen walxaha qarxa gaari noociisii ay Toyota Land Cruiser gaar ahaan nooca Soomaalida u taqaano Leila Calaawi walxaha qarxa ay ka soo buuxiyeen ayay ku weerareen xarunta dhulbixinta maamulka gobolka Banaadir ee dowladda hoose xamar gaarigaas oo xarunta qaraxa ay la haleeleen argagixisadu ay ku dhufteen qawaarijtu ayaa khasaaraha meesha ka dhashay wuxuu ku ekaa xaruntaas oo ku shaqeyn jiray shirkadda IFO ee nadaa ka shaqeysa nadaafadda maamulka gobolka Banaadir halkaasoo xarun u ahay ayaa khasaaraha meesha ka dhacay ayaa ah dhimashada hal qof iyo dhaawaca laba kaleeto oo qofka dhimashada ah Allah naxariisto in Ilaahay weena rajucun uu ka mid ahaa shaqaalaha dawladda hoose ee xamar labada qof oo dhaawac ah ayaa iyaguna sidaas oo kale ahaa dad goobta ka dhawaa oo dhaawac uu gaaray halkaas ayaa qasaaruhu yahay halkaas qof oo dhimashada ah iyo labada dhaawac ah qaraxuna wuxuu ku dhacay xaruntaas uu ku shaqeynaysay shirkadda nadaafadda IFA oo ka shaqeysa gobolka Banaadir ee waaxdiisa intaas ayaa qasaaraha meesha ka dhacay yahay haddana goobtu way xiran tahay oo waxaa ku sugan ciidamada amniga gaar ahaan ciidanka ciiltire oo ka shaqeynaya howlgalka suurista amniga caasimada ee waaxdiisa sida kale waxaa socota baaris la xiriirta nooca agabka iyo elementska qaraxaas uu ka koobnaa sida uu goobta ku soo gaaray iyo wixii kale oo maxay ahayd la xiriirada falcada sida ay u dhacday goor dhow ayaan ayadana idinla wadaagi doonaa haddii ilaahay yiraahdo maadaama baariseedu uu socoto wixii ka soo baxa sidaas oo kale ayaan la xiriiri doonaa laakiin wixii maanta meesha ka dhacay intaasi ahaayeen weerarkan ayaa qayb ka noqonaya falalka amni darrada ah ee ka dhaca magaalada Muqdisho kuwaasoo isugu jira dilal qorsheysan qaraxyo iyo sidoo kale falal amaanka lidiga ku ah kuwaasoo intooda badan ay sheegtaan kooxda Al-Shabaab
عبد الله بوتان آدي أدبو ماسيني هاي أمان كمقالة مقدشو مالميهي لصو دافاي وحو هامتسو هقاقا يعيدا مدى أمان كنا وحي أمو قدان إني مركز تبا كود دالا يان كورتاقا قرحيا دا إيا ويرتادا كوحد على شباب إيكا جيسة تو عاصمة دا بحسو حسود مدرين شباب كو قرحان كالله إيشيغين إني كود دلين عيدا ما كتتن كود دولة دا لكن غاريقا إيادو الهرساسين يأيو قرحي لباقف وشعبا أيانا نلو شيغا إني كو غيريو دين إنت إلا يهد الحقيجي سيدا سو كالانا داو عيا كدشي goobta oo qaraxu ka dhacana waxay ahayd mid mashquulkeedu aad aad u yar yahay ciidamaduna waxay sheegeen inay faafaahin rasmi ah ka bixin doonaan sida gaarigu halkaas ku soo gaaray sida uu sheegay afayeenka booliska wax warar ay ku soo kordhana wararkeena iyo barnaamijteena soo socda ayaad ku dhageysan doontaan sidoo kale bogagayna radio kulmi iyo KNN ayaad ka heli doontaan warbixinadaas oo faahfaahsan markana hadii aan eegno dowlad waa ciidanka dawladda iyo kuwa dib u xireenta deegaanka ayaa la wareegay deegaanka Cawsweyne ee gobolka Galguduud Farxaan Axmed Cabdi ayaa soo waramay ee maamulka Cabdinaasir deegaanka Cawsweyne waa deegaan muhiim ah ee ay maanta ciidamada xoogga dalka ay la wareegeen sida ay xaqiiqeen ee xilkiyada ciidamada xoogga dalka Soomaaliya doonaa inay dhahinta dawladda federaalka Soomaaliya ee filamiga ee howlgalladu waxa ay la yeeshay deegaan oo dhacdada gobolka Galbeed iyo ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanku ay la wareegeen deegaanada Burjeed sidoo kale ciidamada baaguraha ayaa ay la wareegeen deegaanka Burjeed oo ka mid ah deegaanada hoosta ee Albuquerque kale haatan oo qaraad layo degmada lagu magacaabo deegaan lagu magacaabo Almeyraag ayaa ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dawladda iyo kuwa dadka deegaanka karsanaya ay la wareegeen waxaana la soo sheegay in halkaasi asbaab ay isaga sii baxeen walow markay dhahayeen dadka ay u sheegeen inaysan lagu arki karin gudaha magaalada ilaa iyo dhowr deegaan oo bariga gobolka Galbeed hoosna taga Albuquerque iyo ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka la wareegeen ilaa iyo saakay oo dadku waa u socdaa filamida magaalada deegaanka hoostaga iyo maanta ay ciidamadu la wareegeen Cabdinaasir marka waxaa moodaa in ciidamadu ay ku sii socdaan deegaanada Barcelona yahay oo ah Albuquerque iyo sidoo kale Galhareeri Cabdinaasir sidaa la soo sidba ciidamadu ka salaaran ay uga dhexeen gobolka Galbeed iyo sidoo kale Iiraan sabab laga dhexe ciidamada la wareegay hoostayna waa ciidamada sabab laga dhexe kasoo baxay oo gobolka Galbeed ee caadi deegaanada kasoo baxay filamida degmooyinka Gucel iyo Samareed saxdo ayay sidaas oo kale ciidamadu uga dhexeen iyo sidoo kale degmada Maxaas oo ah kuwa shalay la wareegay ee Gucel marka deegaanada in midaa ayaa sabab ay maamulayeen waxaana dadka deegaanku ay ku dhibanayeen wasa aasaasiga oo kama jirin horumar sidaas marka markii ay al-shabaab ka tageen dibadda waa ay ku soo laabteen deegaanada qaar halka deegaanada kalena aysan weli taaba imaanin oo deegaanada hoos jira wadaxo iyo sidoo kale Almeyraag intaba ma aysan imaanin ilaa iyo haatan saab keliya waxaa ku sugan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka iyadoo muddooyinkii la soo dhaafay oo jiray khilaaf u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaah Dani ayaa hadda waxa lagu soo warramayaa in maalmaha soo socda ay wada hadallo ku yeelan doonaan magaalada Gaalkaxo ee gobolka Mudug oo madaxweynayaashu ay tigi doonaan Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa faahfaahinay madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaah Dani oo ku maqan dalka dibadiisa ayaa toddobaadkan ka degay magaalada Gaalkaxo ee gobolka Mudug halkaas oo la filayo inuu kula kulmo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud isaguna sidoo kale ka furaya koobka gobolada iyo shirar kale ilo ku dhowdhow labada dhinac ayaa xaqiijinaya jiritaanka kulankan oo lagu wado inuu bilow u noqdo wadahadal dhexmara labada madaxweyne ujeedkiisu yahay sidii xal loogu heli lahaa midmadooda soo kalax galay dowladda dhexe iyo maamulka Puntland ma cadda in madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaah Dani uu ka qaybgeli doono shirka madasha wada tashiga qaran oo isna ka furmaya magaalada Dhuusamareeb toddobaadka soo socda dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dagaal adag kula jirta Al-Shabaab waxayna doonaysaa inay hoos u dhigto xiisadaha kala dhexeeya maamul goboleedyada dalka iyadoona kulanka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaah Dani uu bilow u noqon doono sida uu soo noqon lahaa xiriirka labada dhinac oo xumaa bilihii la soo dhaafay Puntland ayaa dhowr mar hore waxa ay dowladda federaalka Soomaaliya ku wadeesay in dowladda dhexe ee Soomaaliya aysan ka daacad ahayn xiriirka kala dhexeeya maamul goboleedyada dalka iyadoona Puntland ay sheegtay inaysan wax wada shaqeyn la lahayn dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maxkamadda ciidamada qalabka sida waxa ay maanta 5 sano oo xabsi ciidan ah ku xukuntay sarkaal lagu eedeeyay dilka muwaadin Kenyan ah oo ka shaqeynayay garoonka diyaaradaha Aden Cade magaalada Muqdisho
حسن عبد الرحمن اندير وحا و ايدي سنو اها دلك او بيامبو او كيان اه يوه كتاقست قوب شاقف سحلا انا لباتنكي بشي جولاي سند كان ايدي سن حسن عبد الرحمن ايا حباد او كتوري بستولد بلجم اه مضحا كقدا عدي و بيانو ساقو اسهر استاكو سمي لسمهل كاسي كسعدي وحانا مركاس وكعبني توبا بيو ساقيسان كسي ديسا قري او ورديك اها انجينير كدنتي ايا مركاس كهول قلي لسيد قري كويا لا اغاقار كقرون كديار دها ايا ذن عدي باريس دير كدب افري طبانكي بشان حفيس كحير الالنت محكمة دا عيدا مدى قلب كسيدا ايا محكمة دا درجدكو واد عيدا مدى هوركينتي كيس كان سي جواب لوغو هلو وحي دعي دين عيادة دعودة مراج يدي لكيني ايا اسكو درف كاستاغي هولك دعودة وحانا اي اسكو راعين ان كاس دافو او كيميد كيس كدلك اه ماانتا اي محكمة درجدكو واد عيدا مدى قلب كسيدا كوحو كنتي حسن عبد الرحمن ان داير شان صنو او حبسي عيدان اه ايوه بحينتا مقدو لسيو ايلك او بيانو سيدا او ورباهينتا او شاقي غاشان لساري حسن علي نور شوتي قدوميها محكمة درجادة كواد عيدا مدى قلب كسيدا مناسبة ماانتا لغو قبتاي حرونتا تياتر قران كا ويقوب جوغا هايين وزير كا ورفافينتا يا مارياها تياتر كا ايا لغو شاعي وقتيقا لقبانا يو ترتن كا هير جيلي هبدا دا فانيد او اسلا تياتر كا كدعي دونا شعيب محمد داهر يا فافايني waxaa maanta magaalada Muqdisho caasimadda dalka lagu qabtay munaasabad lagu shaacinayay goorta rasmiga ah ee uu furmayo tartanka hirgeli hibadaada ee lagu qabanayo tiyaatarka qaranka munaasabadda oo ay ka soo qayb galeen masuuliyiin kala duwan ayaa waxaa ugu horeen ka hadlay goobta maareeyaha tiyaatarka oo sharaxay tartankan hirgeli hibadaada faa'iido u leeyahay bulshada sidoo kale maareeyaha tiyaatarka Abwaan Cismaan Cabdullaahi Guure ayaa waxa uu sheegay in tartankan uu qayb ka noqonayo howlgalka ka socda dalka luguna soo saaraya abwaano halabuurka Soomaaliyeed inay ka faa'iideeyaan oo ay ku soo baxaan abwaanada yar oo dalkooda iyo dadkooda difaaca maanta ummada Soomaaliyeed waxay u baahan tahay halgamayaal afka iyo adinkaba kula dagaalama cadawga ummadeena dhibaatada ku haya waxaad ogtihiin madaxweynaha Soomaaliya inuu u fadhiyo hadii aan la ku roon yahay furunta sidii cadawga looga suuri lahay dalka cid kastaana waxa waajib ku ah inay ka qayb qaadato meel la fadhiyo ma taalo intaa kadib waxaa shaaciyay waqtiga rasmiga ah ee tartanka uu furmayo wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Daawud Aweys oo sheegay tartankan inuu yahay mid muhiim ah xilligan loona baahan yahay in afiya adin lagu la dagaalamo kooxda Al-Shabaab haatan oo aan dib u hirgelinayno waxay ku soo aaday run ahaantii waqti xasaasi ah xilli madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya ahna taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida uu ku sugan yahay jiidaha hore dagaalka taas markaa waxay ku tusaysaa muhiimadda dagaalka ama howlgaladan ay u leeyihiin qaranka iyo sida madaxweynaha uga go'an tahay in uu ka dhabeeyo in waddankan qawaarishta laga sifay hadduu la yiraahdo sidaa darteed haddaad tihiin abwaanada iyo suugaanyahanada iyo dhammaanba howlwadanada fanka iyo suugaanta waxaa la idinkaga fadhiyaa in barnaamijkan hirgeli hibadaada ay noqoto marinkii aad ku soo saari laheedeen dhallinyaro cusub oo dhinaca suugaanta iyo wacyigelinta qayb weyn ka qaata idinkana idin noqoto in aad ka tegaysaan jiilkii idinka dhexli lahaa hawshan muhiimka ah ee qaranka dib loogu dhisayo ugu dambeyn Barre Maxamed Fiido oo u hadlay gudiga tartanka ayaa ka hadlay goobta lagu qabtay munaasabada isagoo sheegay in gudigu ay wadaan howlihii kala duwanaa ee tartankaas iyo hirgelintiisa waxaan ballan qaadaynaa si cadaalad ku jirtay murtidaas inaan u garsoori doono inaanay jacleysi noqon doonin in aanay noqon doonin maxaa ku yiraahdaa dad jeebka lagu wato waxaan kale ku faraxsanahay maanta wasaaradda warfaafinta lafteeda inay ku dhawaaqdo bariyahan uqdada dadka gashay dadka suugaanleyda iyo fanaaniinta iyo ciyaartoydaba waxay ahayd wakaaladii laga qaaday tiyaatarka waxaa dhawaanahan tiyaatarka qaran ka socday diiwaan gelinta tartanka hirgeli hibadaada oo kooda bisha dambe ka bilaaban doona tiyaatarka qaranka wali waxaad dhageysanaysaan warka dhuhur KNN ciidamada booliska Thailand ayaa xiray ra'iisul wasaaraha hore ee dalka Thaksin Shinawatra waxyar kadib markii uu ka degay magaalada caasimadda ah ee Bangkok
ciidamada ayaa raysal wasaaraha ka qabtay garoonka diyaaradaha uu kaga degay diyaarad gaar ah oo siday. Raysal wasaare Shinwa Tara ayaa musaafuris ahaan dalkaasi uga maqnaa muddo 15 sano ah. Horey ayay maxkamaddu ugu xukuntay 8 sano oo xarig ah kadib markii lagu eedeeyay inuu wax isdaba marin sameeyay intii uu xafiiska joogay. Warbaahinta ayaa sheegtay in dacwada raysal wasaaraha loo gudbiyay maxkamadda sare ee dalkaas, waxaana uu hadda ku xiran yahay xabsi gaar ah oo ku yaalla caasimadda. Dhinaca kalena, warbixin ay soo saartay Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegay in ciidamada Yahuuddu howlgallo ka sameeyeen dhulka xoogga ay ku haystaan ee Falastiin ay ku dileen ilaa 200 oo ruux oo rayid ahaa. Warbixinta ayaa lagu sheegay in howlgallada ciidamada Yahuuddu ay sanadkan qaadeen ee howlgalladii ugu cuslaa ay ka sameeyeen daanta galbeedtan iyo sanadkii 2005. Wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan gobolka Bariga Dhexe Tor Woodsland ayaa sheegay in ciidamada Israa'iil ay sanadkan dileen dadkii ugu badnaa oo rayida oo ku sugnaa daanta galbeed. Eedda ugu badan waxay saartay ciidamada booliiska iyo kuwa militariga ee Yahuudda oo qaaday tallaabooyin lagu dilay dad rayida oo Falastiiniinaha oo badankood ku sugnaa xerada barakacyaasha ee Jiniin. Sidoo kale warbixinta waxaa lagu sheegay in weerarkan ay qaadeen Falastiiniyiinta in lagu dilay 30 ruux oo Israa'iiliyiin ahaa oo askari shacabba isugu jira. Guud ahaan warkii duhur reediyo kulmiye aad ka dhageysanayseen waa naga intaasi nabadgelyo.